casaka si toosa uga furmay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa bandhiga carwada buugaagta oo sanadkiiba hal mar la qabto. Bandhigan oo noqonaya bandhigii 12-aad ee lagu qabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, iyadoo hal ku dhiga sanadkanina uu ahaa xigmadda, ayaa waxaa sidoo kale waddanka martida ahaana uu ahaa waddanka Ruwanda. Munaasibadaasi bandhiga carwada buugaagta waxaa ka soo qayb galay waddamo ka socda qaaradda Afrika iyo weliba Yurub, iyo sidoo kale abwaano qora saxafiyiin ka socota caalamka. Ugu horeyn munaasibadaas bandhiga carwada buugaagta waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici, waxaana ka mid ahaa hadaladii madaxweyne ku-xigeenka. Bilaabaya si aynu u naqaano oo cusubi dadkeena aad ugu adag yahay, haddana ciduna u badheedha runtii, taasina ay muujinayso Soomaaliland maanta halkay joogto inay nin walba wax ku soo daray oo nin walba meel adkaydu ka soo bilaabay maantana meel wanaagsan u tahay soo wada gaarnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac iyo Hargeysa Center Heritage Center. Runtii waxaan qabaa wuxuu bareeray runtii wada dheer oo caqabado badan lahayd kooka ka xukuumad ahaan la eegana in lala riixay mooyaane shirka nin ku jiray ee jiidayay isagu ahaa runtii iyo cidii la caawinaysay saaxiibadii ahayd. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa, waan aad u soo dhoweynayaa dhammaan dadka inooga yimiday dalalka kale gaarka ah aqoonyanka caalamka yimiday, safaaradaha inala jooga, madaxda maarta hay'adaha kala duwan ee Soomaaliland jooga, dhammaan marti sharafta runtiina aad iyo aad baan ku soo dhoweynaa dalka. Waa gacmo furan, laa furan ku soo dhawaada leenahay muddada shanta lixda cishaana. Runtii waxaan qabaa in aad loo kala faa'iidaysan doono oo iyaguna waxay dhiga faa'iidaysan doonaan inaguna aan wax badan ka faa'iidaysan doono. Waqtigii la bilaabay waxay 2008 waa 12 jeer, waa 10 sano la oran karaa, waxaan oran karaa waa saban guura u dhammaatay baa oran karaa. Dhanka kale waxaa hadalada madaxweyne ku-xigeenka ka daba qaatay gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac, aqoonyahana Dictorisa Adna Aadan, safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya. In Somaliland to develop. We're also supporting it in a number of other areas, healthcare, with the UK support by 2021, more new doctors will have been trained and examined in Somaliland than the number currently. Fucad Maxamed Qowdhan, Telefishinka Caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.